haddii aan dib ugu laabanno magaalada muqdisho halkaasi oo maanta galinkii hore uu qarax ku dhacay ay dad saameyn kasoo gaartay haddaba warbixinadii ugu waaweynaa ee magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxaa inoo hay wareeheyga shalaawe shalaawe wanaagsan ku soo dhawo barnaamijka aad baad u mahadsan tahay cabdulu cismaan waan ku dhowahay barnaamijka haddaan ka warbixiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho saaka abaarnimadii 3 saac ama 9ka subaxnimo si qofba u yaqaano iyo dhowr daqiiqo ayaa waxa magaalada muqdisho ka dhacay qaraxaasi oo lala beegsaday bar control oo laga ilaaliyo aqalka madaxtooyada soomaaliya barta control oo ku taala isko iska sayidka waxaana isla markiiba goobta soo gaaray gurmad gaadiidka gurmadka degdega ah iyo waliba ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya khasaaraha ka dhashay qaraxan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo waliba mid hantiyadeed ayaa uu geystay qaraxa maanta barqanimadii ka dhacay bar control ee ku taala isku iskisiidka magaalada Muqdisho dadka qaraxaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa allaha u naxariistay cabdirashiid jaraar oo ka mid ah la taliyaasha xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka marxuum bile ismaaciil diiriye sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale iyo dad kale oo ku dhaawacmay oo shacab isugu jira oo ku dhaawacmay qaraxaasi kuwaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada muqdisho cabdijaliil goobtii uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin uu ka mid yahay afhayeenka gobolka banaadir oo halkaasi kula hadlay warbaahinta afhayeenka ayaa waxa uu sheegay khasaaraha inta ay og yihiin xalaamaha amniga iyo waliba sida wax u dhaceen waana kan afhayeenka gobolka banaadir saalax xasan cumar saalax dheere oo ka hadlay inaa ilaah weynaa ilay raajicuun runtii maanta abaaro 9kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee sayidka oo udub dhaxaadu ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyey oo ku qarxay iyadoo ay halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala dubanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada banaystay caadeystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama cadeynin baaritaan ayaa socda sababaha laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyeena waxay tahay runtii waa u jeedaan goobta wax ka dhacay dhulkii waxba mausan gaarin gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo dhulkii wax gaaro saameyntiisuna intaana uu ka sii ballaarto marka saameyntu uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray balse uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhejiyey aad ay u mahadsantahay dhanka kale waxaa xusid mudan cabdijaliil markii qaraxu dhacay sida bulshada soomaaliyeed socdaan ama warbaahintu shaqada ay ka qabato waxay tahay inay goobtaas qarax ka dhacay inay si degdeg u gaadhaan wariyaasha waliba wardoonayaasha ahi si ay u soo tabiyaan dhacdadaasi iyo sida wax u jiraan saaka subaxnimadii markii barqadii u dhacay weerarkani ayaa waxaa goobta tagay warfadyeeno ama warbaahinta saxafiyiinta ah isla mar ahaantaana goobta gaaray ayaa waxay la kulmeen ama carqalad kala kulmeen dhanka shaqadooda ah laamaha amniga
ان اغاسمها ان تي في سي ان ان حفيزكيسا مقدشو احمد عبدي عداوي iyo wariyaal uu ku jiro ayaa waxa laga hor istaagay shaqadii ay gudanayeen muddo hakada la galiyay taasoo mas'uuliyadeeda u lahaa taliyaha saldhiga ciidanka booliska ee degmada Waaberi waa kan agaasimay cadaawe oo ka hadlaya arintan iyo sida ay u dhacday in Allah wana ilay rajucun anagoo maanta tiim wariyaal ah oo aad u fara badan waxaan gaarnay goobtii uu qaraxa ka dhacay Saidka annagoo ku sugan halkaasii oo qarax ka dhacay isla markaana goobtaas ay u tagnay inaan dadka Soomaaliyeed u soo tabino sidii uu dhacay qaraxaasi iyo saameynta uu geystay iyo maaragtay qasaarihii saxda ahaa ee goobta ka dhashay ayaa maanta waxaan halkaasii annagoo wariyasha Soomaaliyeed halkaasii kala kulanay tacadi aad u ballaaran taliyaha ciidanka booliska degmada Waaberi ninka lagu magacaabo gaashaan la sare maxamed abdulqaadir noor motion ayaa wariyashii wuxuu ku sameeyay oo aniga aan ka mid ahaa inuu goobti ku handado inuu maaragtay qalabkii ay wateen uu ka qaatay aniga ka mid ahaa dadkii oo dhibaatadaasi maaragtay ay soo gaartay uu noo imaaday taliyaha wuxuu nagu amray inaan maaragtay shaqadii aan joojino isla markaana shaqadii waa joojinay qalabkii aan wadanay ayuu markiiba naga qaatay markuu qalabkii naga qaatay intaasna uguma siminay wuxuu yiri ina keenay saldhigaan aadeyna markaan weydiinay sababta aan saldhigga u aadeyno wuxuu yiri meeshaad duubateen maaragtay waxaa sameeyeen gawaaridii qaraxa duubateen maxaad u duubteen annagana ujeedkeena wuxuu ahaa inaan dadka Soomaaliyeed aan tusno wixii meesha ka dhacay dhibaatada ka dhalatay qarxi wixii uu geystay taliyihii markuu sidaas noogu handaday oo na handaday oo qalabkiina naga qaatay ayaa hadda waxaa dhacday afayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax wuxuu la hadlay taliyaha wuxuu ku yiri taliy bal si gooni ayaan u hadleynaa arintan jooji markaasuu taliyihii uu ku indha adeegay anagoo nagu sii dhigay markaasuu wuxuu yiri waa kaxinayaa xabsigaan geynayaa taliy waxaa la yiri jooji arintan waa qalad waxa sameynayso bal si gooni aan u hadalno fadlan taliy jooji taliyihii wuu ku indha adeegay kadib wuxuu aniga ayuu kaxeeyay oo maaragtay askar ayuu igu dalbaday wuxuu yiri ninkan hal la kaxeeyo xabsigana hal la geeyo askartii ayaa durbadii ila wareegtay oo maaragtay kaxeesay gaari markaasi oo ka mid ahaa gaarigii oo taliyaha watay oo yaalay markaasi agagaarka eeriyada hotel weheliye goobtii uu qaraxa ka dhacay agteeda ayaa gaarigii laygu riday gaarigii markii laygu riday muddo saacado ah oo ayaan ku jiray gudaha gaariga waxaan ku yiri markaas darawalkii gaariga oo darawal ma ahayn laakiin nin markaasi taliy ciidan ah oo haddana magaciisa aan garanayn ayaa gaarigii asagoo saarna ugu tagay waxaan ku yiri laba arrin mid hal ii sameeyo hal ii kaxeeyo moo meeshaad wadaan i geeya ama gaariga hal iga dejiyo haddaan dambi lahayn hal isii daayo muddadii waqtiga dheereed ayaan gaariga ku xarisnaa anigoo ku jiro gaariga oo maaragtay shaqadeedina maaragtay aan u soo baxay dayacan tahay ayaan taliyihii markuu yimid waxaan ku yiri taliyihii muddo saacada gaariga ku jira maxaad igu haysataa maxaa dhibaato ah markaasuu wuxuu yiri dambiga gashay dambiga galay taliyihii muxuu yahay markaasuu wuxuu yiri waxaan shaqadeena ka baxsan oo aan qabanay ma jiro marka taliyaha ilaa hadda waxaan fahmi weynay waxyaabaha uu nagu haystay waxa uu markaan weydiinana waxa uu nagu haysto keliya wuxuu inoo sheegaya inaan wax duubanay annagana inaan wax duubanno waxa meesha ka jira dhacdada meesha ka taagan inaan dadka usoo tabinno waxay ahayd wax shaqadeena taliya intaas wax ka badan oo aan galnay oo aan geysanay miyaa jiro ilaa iyo hadda wax qalad ah oo nagu haystay ma jirin waxa meesha ka socday keliya waxay ahayd in dulmi iyo maaragtay iyo cagajugleyn iyo kala eryin dhinaca maaragtay warbaahinta ah iyo dhibaatayn wariyaasha loo geystay keliya ma ahane wax kale oo halkaasi nooga muuqday ma jirin ugu dambeynna muddadii saacadihii oo taliyaha haystay oo weliba xabsi aan la geynin oo xabsiga gaariga dhexdiisa oo muddo dheer aan ku qaatay shaqadeedina maaragtay goobtii ee dayacantay runtii taliyahaasi arrin qaldan ayuu maanta nagu sameeyey waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo inta maaragtay u dhaqdhaqaaqdo arrimaha warbaahinta waxaan ogeysiinaynaa in taliyahaasi maanta uu aada noo dhibaateeyey maaragtay oo dadka hortooda qalabkeena nooga qaatay oo nagu tacdiyey oo noo cagajugleeyey oo nagu dhibaateeyey oo ilaa iyo maaragtay gaari muddo saacada ah uu nagu haystay gaari dhexdiisa shaqadeena dayacay
dhibaateen taasoo dhan oo ninka uu sameynayo taliyaha saldhiga degmada Waabari marka aadana wuxuu nahay intaas aanu uga nimaadno Cabdi Jaliil wararka qaran ku saabsan qaraxa maanta Muqdisho ka dhacay ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamed Umar Finish ayaa booqday xarunta gudiga doorashooyinka heer qaran halkaas oo uu kula kulmay gudoomiyaha gudiga Marwaxali Mayeray iyo waliba dhamaan xubnaha gudiga doorashooyinka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran Xaliima Ismaaciil Ibraahin Xaliima Yaray iyagoo ka wada hadlay u diyaar garowga arrimaha doorashooyinka socda gudoomiye Umar Finish ayaa uga mahadceliyay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka sida wanaagsan ay u soo dhaweysay isagoo oo sheegay in ka maamul ahaan gudiga ay la shaqan doonaan hadii aan ka warbixiyo xaaladaha guud ee 17 degmo ee gobolka Banaadir wax dhibaato ah lagama soo sheegayn iyadoo dadka gobolka Banaadirna ay la tiiraansan yihiin qarixii ka dhacay saakaaroonnimadii magaalada Muqdisho haatana daa wadayaal aan dibidu ku celiyo qaybaha ka hadhay barnaamijka iyo Cabdi Jaliil Cusmaan wahagaasi waxa uu ahaa wareegga Shalaawe Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo ka warbixinayay warbixinadii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho 24-kiisa ee tagay oo qayb ka ahaa barnaamijka xogogaal ee Muqbaahiyaha CNN wararka waxaanu ku gudujinaa wararka la xiriira Soomaaliya.